دنور معالين حسن قدوميا حزب حريات سنانتا اي عدالة دا فرعيسة ديگ انكا سوماليدا وشير جرائد كو قبطي مانتا مقالة جيك جيكا عيا بيني هادل دوان كا سو يرقار كامي دا حبناها اوركيسا ويوكو شيغين اني حلك كا قادين قدوميا ها تيزو كالي قدوميو وحاوكا هاللي عريمها اواراها ايكا جرى ديگ انكا سوماليدا ونا شعب كا سوماليدا دوغو باقي اني اسقرب استاغان حالة داني عدق اي ديگ انكا كجرتو شركان جرائد يان قبان اينو wuxuu ku saabsan yahay arrimaha xisbiga xurriyadda iyo sinaanta feblaanta deegaanka Soomaalida waxa aad arkiseen maalmahan aan soo dhaafnay baraha bulshada waxa socday warar sheegaya in shir weyn la qabtay isla markaana gudoomiye lagu doortay waxaan cadeynaynaa anigoo ahaa gudoomiye xisbiga Cabdinuur Maalax Xasan xirosaadka xisbigana uu kan yahay in ay sharci darro tahay waxana uuna ka jirin aan la aqbali karin iyadoo ay jirto inuu xisbi uu qabannin wax shir weyn oo ka dambeeyay shir weynihii uu ku qabtay hotelkan Green ee goobjooga gaaha gudoomiyaha xisbiga Dr. Cabdiqaadir Aadam iyo dhammaan xubnihii lagu doortay golaha dhaxa aha oo 35 xubnood aha oo ka koobnaa deegaanka oo dhan wixii ka dambeeyay inuuna jirin wax shir ah oo la qabtay oo wax lagu bedelay ama lagu bedeli doono ilaa inta shir weyn dambe laga qabanayo xeerosaadka xisbiga wuxuu dhigayaa shir weyn in la qabto markay u dhan yihiin dhamaan xubnihiisa waxa kale oo ku soo xiga kalfadhi waxa kalfadhiga qaban kara asaasayaasha xisbiga iyo golaha dhexe gudoomiyaha waxa doorta gudiga fulinta inta wixii ka sokeeya waa sharci darro waxna kama jiro 23 ruux iyo 5 ruux iyo 4 ruux iyo 1 ruux toona waxa kama bedeli karo xisbigu xisbi heer deegaan ma waa xisbi qaran ma aha wax marka la mijaxaabin karo wuxuu u baahan yahay in sharciyiisa la ilaaliyo wadadiisa saxda ahayd uu maro sidoo kale waxaan ku baaqinaa dhamaan axsaabta maamulka deegaanka Soomaalida xafiisyada kala duwan ee ka hortaga abaaraha iyo musiibooyinka deegaankeena waxaa la soo darsay abaaro ba'an oo aad iyo aad la xad leh oo dadkii ay hanti beeleen oo biyalaan ay jirto oo xilligu roobku daahayay uu daba maray waxaan leenahay gacmaha la isqabsado dawladdu ha ka jawaabto axsaabtu ha ka jawaabaan ururada samafalka ha ka jawaabaan si dadka loo gaarsiiyo xilligii ay kaga bixi lahayn abaarta xoolahoogana wax la badbaadin karo loo badbaadiyo shacabkana waxaan leenahay iscaan qabsada isku naxariista iscaawiya in halkan uga cadeyno gaarsiino inaanan cidna sheer lahayn xisbigu inuu iski yahay madax bannaan yahay cidna matashaana aysan jirin wixii ka baxay meediye wax lagu soo qururiya xuma xisbiga gudoomiyihiisa waa maqlayseen awal min aakhira saa ka hadlay nidaamkii xisbiga dastuurkiisii constitutionkii iyo systemkiiba intaa ka baxsan waxay noqonayaan waxaan loo baahnay Maciil Yasiin Star TV jigjiga hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland